الرحمن الرحيم دا وديا الكسور دوا دا برامج كان عاوة ATV قطعني لحوغة قدالوان ولووريغة حرونتا مدحتو إذا دالك أفغانستان يمقالة دا كابول يغو مدانا كل جرد دقال حوغة نعيدة مضح ولفضة إيه قوة تاغير سند دولة دي رايد كهدي كدسنيد مقالة دا كابول إذا دالك أفغانستان ملحوينها دالك سيا إسكاقع عراري هالك سوغونا إسكاع السيلي وحانا حرونتا مدحتو إذا سموين لو قسور دوي xoogaga afgan xoogaga dalaban oo in muddo kula jiray dagaal 2011kii laga bilaabay ilaa hadana dagaal kula jiray xoogaga Mareykanka iyo NATO iyo xoogaga xulufada dawladda ka jirta halka xoogaga dalaban oo muddo u dagaalamay xurriyadoodii ay caawo u muuqdo in ay ku guuleysteen waxana caawada xarunta madaxtooyada laga daaray ayada quraan oo cajiib oo dadka dhaqanka iyo diinta loogu sheegayo quraanka ayaa loogu mahadceliyay ilaahayga subxaanahu wa ta'aala ku guuleeyay inay maanta hoggaanka dalka la wareegaan iyadoona dalabaan looga fadhiyo inay dhisaan dowlad tayo leh oo dalka iyo dadka isku keento oo midaysan iyadoo hadda ay u muuqato in aanay wax argoosi iyo wax burburin iyo wax dhaca aysan ka jirin xoogagana ay u muuqdaan kuwa degan oo dalka in la badbaadiyo diyaar u ah xoogaa islaamiyiinta ayaa noqonaya xoogagii ugu horeeyay ee dowlad islaamiga oo awood leh ee dal dhan ay qabsadaan iyagoo xoogaga dalabaana lagu xasuusan karo inay horey dalkan u haysteen amni iyo amaanana ku soo celiyeen kadibna ay la baabi'iyay kadib markii xoogaga Al-Qaacidu ay weerar ku qaadeen 11 September dalka Mareykanka halka ay ku burburiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybo kamida darihii ugu waaweynaa ama ganacsiga goobihii ganacsiga ee Tower loo oran jiray hadaba la wareegada dalabaan ayaa waxay tusaale u tahay wadamada ay joogaan ciidamada ajnabiga in ay haday baxaan ay halis geli karaan xoogaga islaamiyinta ka diriray sidaan ay ku qabsan doonaan iyadoo arrintaana dhiile laga muujiyay xoogaga islaamiyinta ee shabaab ee jooga magaalada Muqdisho hadii ay baxaan ciidamada ajnabiga ah ee Afrikaanka ah ee la keenay inay si sahal ah ay ku qabsan doonaan sida maanta ka muuqata dalabaan iyagoo Cabdikariin Guuleed oo musharax madaxweynaha arrinta oo ka dhawaajiyay ciidamadan tayada lehna ee la dhisayna aysan waxba u keenayn 4 sano ee u dhisay farmaajo hadalka oo u muuqdo in qabsashada dalabaan ay tusaale u tahay xogaga islaamiyinta ee shabaab iyaguna ay la wareegi doonaan hadii aysan ku sii socoto ay ciidamada dawladda waxba ka qaban xogaga islaamiyinta ee shabaab qabsashada xoogaga islaamiyiinta ee dalabaan ee waxay guul u tahay waxa kuwa u dirirayo in sharaacada islaamka dalka oo dhan lagu xukumo iyadoo dalabaan sida muuqata ay kaga duwan yihiin xoogaga kale ee Al-Qaacidada kuwa oon argoysina sameyn shacabkoodana aan la diririn waxaan leenahay guushu way gaareen dalabaan maadaama ay ciidamadii ajnabiga ay ka baxeen ciidamadii 20-ka sano la dhisay si fudud ay ku soo jireen qaarkoodna isdhiibeen ma dhicin argoosi ma dhicin in bililoqo waxba kama dhicin intaba waxay u dhacday sidii loogu talagalay haddana waxaa si toos loogu wareejiyay xoogaga islaamiyiinta ee dalabaan inay talada dalka la wareegeen shucuurta dadka shacabka ayaa u muuqdo kuwa ku faraxsan maadaama ciidamada ajnabiga ay dalkaas siisteen 20-kii sano ee u dambeysay wax badanna ay ka qabo weysnaayeen guushu waxay maanta tahay mid horey ay u soo saadaalinayeen qubaro badan oo arrimaha ciidamada ka hadlo dalabaan oo heshiis la gashay xoogaga la yiraahdo ee Mareykanka ayaa hadda u muuqdo inay iskaaga soo dhawaadeen xoogaga dalabaan ayaa loo aaneynayaa in ay garab ka heleen Ruushka oo si weyn uga soo horjeeda NATO iyo xulufadeeda Mareykanka haddana guusha waxay dhabarjab ku tahay xoogaga NATO iyo Mareykanka oo 20 sano dalka ciidamada u dhisay maal iyo xoogna isugu geeyay haddana u muuqdo kuwa looga adkaaday oo hadda dalabaan si toos ah u la wareegtay xoogaga dalabaan ayaa shacabka uga digayay in ay bililaqa iyo dhib ay u geystaan shacabka cid argoysi geysan kartana aysan jirin ma dhicin ciidamadii iyo dowladdii qaarkood wasiiradood ayaa magaalada jooga kuwa aan wax dhibaata aan loo goysan kadib markay isdhiibeen ay ogolaadeen in ciidamada dalabaan iyo xoogagooda ay si toosa dalka ula wareegeen kuna xukumayaan shareecada islaamiga ah oo taa oo u muuqato mid ka duwan kuwa ay ku dhaqmaan xoogaga islaamiyiinta ee dalaba xoogaga islaamiyiinta ee Al-Qaacidada iyo xoogagaha ka jira ee dalalka Afrika kuwa oo dadka inta badan ay u arkaan kuwa dhaqan qabsashada dalabaan
ee waxay maanta u tahay guul weyn oo ay gaareen xoogaga dalabaan oo muddo 20 sano ah ku jiray dagaal jabhadeysi ah iyadoo inta badanna magaalooyinka ay hore u soo qabsadeen mucaawana ku guureeyay inay qabsadaan magaalada Kaabul ee caasimadda ee dalka waxaana hadda idin muuqata in macaawa quraan laga dhul akhrinayo xaruntii madaxtooyada ee 20 sano mamnuuca ka ah xoogaga islaamiyinta ee dalabaan caawa waa guushii ugu weyneyd ee gaareen dowlad islaamiya oo awood leh in ay maanta ka dalacdo qaaradda aasiya ee magaalada wadanka afghanistan haddaba arrintan ayaa waxaa la saadaalinayaa in wadamo badan ay ka dhici doonaan kacdoon la mida kacdoonkaasi kuwaasoo u diriri doono in lagu xukumo shareecada islaamka si dalka iyo dadku islaamka ay ugu dhaqmaan diintooda iyo dhaqankooda suuban islaamiga ah arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin si weyn ay u soo dhaweeyeen shacabka iyo dadka u dundaloolo mar un inay arkaan in dowlad islaamiga ka dhalato iyadoo xadiisyada qaarna ay sheegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu hore u yiri boqolkii sanaba adduunka dowlad islaamiya ayaa ka dhalanayso oo aan boqolkii sanaba mar un waa la helayaa meel lagu dhaqo shareecada islaamka lagana hirgeliya taa oo caawa u muuqato xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo daahiray oo maanta kasoo daahiray aasiyada fog ee afghanistan oo caawa ku dhaqmayso ku dhaqanka shareecada islaamka taa oo ay diidan yihiin wadamada reer galbeedka oo aan ogoleen ku dhaqanka shareecada islaamka maadaama shareecada islaamku ay tahay midda keliya ee islaamku iyo dadka kaleba xaqa u kala saartay wax walbo lagu dhaqmayana ay kitaabka ilaahay ku qoran tahay haddaba waxay soomaalidu tiraahdaa guushii ay gaareen dalabaan waa guul kale oo ay gaareen islaamka oo dhan waxaana soo dhaweyntan caawa ay noqonaysaa tii ugu weyneed ee ka dhacday caasimadaad muddo laga joogo 20 iyo dhowr sano xilliga ay dalabaaniyiintu ay qabsadeen dalkaasi kuwa oo ku guuleystay hadafka soo celinta إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على روح مبارك سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.